kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calinsida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar mobaylka furo daawo wararkii ugu dambeeyey. Waa duhurnimo khamiis ah, qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan hala joog. Maamulka Puntland oo go'aan culus ka soo saaray xaaladda dalka iyo arrinta doorashooyinka, isla markaasina digniin culus u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo Kheyre, isla markaasina dastuurka ay ku tumanayaan hanjabaad culus hawada u soo marsiiyey. Maamulka Puntland ayaa qoraal ay soo saareen walaac uga muujiyay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana ay ka digtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo dastuurkeeda uu ogolaanayo. Maamulka Puntland ayaa mar kale ku celiyay inay qaadaceen shirka doorashooyinka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay 20-kii Febraayo ee sanadkan, kaas oo ay sheegtay inuusan waafaqsanayn dastuurka dalka, isla markaasina gebi ahaanba gaashaanka ay u duruurtay. Dowladda Puntland waxay ka walaacsan tahay inaan la tixgelin is-afgaradkii lagu gaaray kulankii maqal araga ee zuumka ahaa ee ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dhacay 22-kii Juun ee bishan aynu ku jirno, kaasoo ahaa in la joojiyo doodaha golaha shacabka ee la xiriirta sharciga doorashooyinka, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa ka digtay in shuruucda waddanka lagu saleeyo damac gaar ah iyo rabitaanka madaxda dowladda filla Soomaaliya, iyadoo loo marayo habraacyo aan waafaqsanayn dastuurka ku meelgaarka ahi, laguna dhiiranayo been abuur iyo isdabamarin, sida ku cad warqadda guddoomiyaha aqalka sare, isla markaasina halkaasi ay ka imaan karaan wax aan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka ahi. Maamulka Puntland ayaa sheegtay inay bogaadinayso dadaalada uu hormuudka u yahay guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka shaqeeyey in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo lagu lafagurayo arrimaha doorashooyinka 2020-2021. Qoraalka ayaa ugu dambeyntii lagu yiri dowladda Puntland waxay ka go'an tahay inay qaadato go'aan kasta oo uu ogolaanayo dastuurkeedu, isla markaasina ku xusnaa go'aanadii ka soo baxay shirweynihii wada tashiga ee Puntland ee 15-17-bishii Maarso 2020 ka dhacay magaalada Garoowe. Haddii ay adkaato xal u helidda arrimaha siyaasadda ee murugsan ee wada tashi loo ballansan yahay, isla markaasina ay ka waantoobi waayaan madaxda dowladda federaalka maroorsiga talada ayaha dalka iyo hareer marinta dastuurka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland. Warqaddan ayay canaan u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina dhag jarax u siinin amarada iyo digniinaha ka soo baxaya mucaaradka iyo maamul goboleedyada, isla markaasina hawsheeda ayay wadataa. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo shaaciyay goorta iyo goobta shirka madaxda maamul goboleedyada isugu imaanayaan, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ku casumay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay kasoo qayb galaan shirka golaha amniga qaranka oo ka dhici doono magaalada Muqdisho. Shirkani oo qabsoomaya inta u dhexeysa 5-8 Luulyo ama bisha soo socota 2020 ayaa ajendihiisu yahay sidii wada tashiyo ballaaran loogu yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada Al-Shabaab, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Casumaadda madaxweynaha ayaa imaanaysa dhowr maalmood kadib markii madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ay shir hordhaca ahi ku yeesheen aaladda muuqaal baahiyaha ee Zoomka, kaasoo looga tashanayay qabsoomidda shirkani. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay adkeynaysaa muhiimadda shirkani maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna shirku ku jihaynayaa geeddi-socodka dimuqraadiyadda ee dalkeena, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xarunta filla Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in shirkani uu dhici doono kadib marka ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay hortagi doonto baarlamaanka, taasi oo la filayo inay noqoto 5-ta Luulyo. Xaliima Yarey ayaa marka hore qorshuhu ahaa inay baarlamaanka tagto 27-da Juun, hase yeeshee waxaa dib loogu dhigay toddobaadka xorriyadda dartiisa. Isla markaasina markii ay timaado 5-ta Luulyo ayaa kadib la kulmayaa 8-da Luulyo. Mar haddii Xaliima Yarey ay ka hor cadayso 5-ta Luulyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, 8-dana ay wada kulmaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xataa haddii ay heshii waayaan miiska lagu kala kaco doorashada madaxweyne Farmaajo, sida ayuu ku maroorsanayaa. Dhinaca kale, wasiiro xilka qaadis lagu sameeyey iyo kuwo cusub oo la magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xilka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona kuwa cusub magacaabay. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa xilalkii looga qaaday wasiirka kulluumeysiga iyo khayraadka badda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka.
sidoo kale lafta gareen ayaa magacaabay 8 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dawliyaal ay ku jiraan xubno lagu bedelay kuwii xilka laga qaaday. Si kastaba ha ahaatee, waraaqada uu soo saaray ayaa dhammaan xilka looga qaaday, kuwo kalena loo dhaariyay. Caddeymo rasmi ah oo leh laga helay farmaajo iyo kheyro ama filla Soomaaliya iyo guddoomiye Mursal sida ay sharciga wax ugu bedeleen, isla markaasina guddoomiyaha aqalka sare uu ku eedeeyey inay dalka meel goda ku wadaan. Si kastaba ha ahaatee, caddeymihii ayaa lasoo bandhigay ee doorashooyinka qodobo ka mid ah halkaasi laga bedelay oo aqalka sare uu horaantii bilihii lasoo dhaafay uu soo saaray. Guddoomka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay caddeymaha wax ka bedelka lagu sameeyey afarta xeer ee doorasho ee loo qaybiyey golaha shacabka, isla markaasina gebi ahaanba filla Soomaaliya waraaqad jeebkeeda kala soo baxday u geysay, isla markaasina lagu ansixin rabo golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Sida ku xusan, caddeymaha oo nuqul ka mid ahay aanu helnay ilaa 27 qodob ay wax ka bedel lagu sameeyey xeerkii doorashooyinka guddiga wadajirka labada aqal ee waddanka ay soo diyaariyeen ama ay soo diyaarisay aqalka hoose, aqalka sare. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa meel ku dhac ay tahay khiyaano weyn ay ku jirtaa. Aqalka hoose ayaa toddobaadkani bilaabay in uu ka doodo xeerarkani oo laba ka mid ahi la ansixiyey, labada kalena ay dooli ka socotay, isla markaasina gebi ahaanba ay tahay sharci darro. Qaar ka mid ahi qodobada ugu miisaanka culus ee wax ka bedelka lagu sameeyey ayaa kala ah in la laalay doorkii aqalka sare ee xeerkani meelmarin, iyo in ka doodisba iyo kuraasta qaarkood loo raro deegaano kale, isla markaasina labadaasi qodob ayaa ah labada ugu miisaanka culus, isla markaasina gebi ahaanba ay laaleen. Afhayeenka senator Cabdi Xaanshi Cabdullaahi oo si adag uga digay in ay sida hadda wax ku socdaan lagu meelmariyo ayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ugu digay in ay ku shaqeeyaan go'aanno soo baxa, isla markaasina gebi ahaanba ayagana ay laalaan. Cabdi Xaanshi oo war saxaafadeed soo saaray ayaana si gaar ah u carabaabin cidda ka dambeysay arrintani. Hase ahaatee, waxaa lala xiriirinayaa guddoonka golaha shacabka iyo madaxtooyada walow aysan ka jawaabin arrintani. Arrimaha soo ifbaxaya ayaa sii murjinaya xaaladda kala guurka ah ee dalka uu galay, waxaana ay calaamad su'aal sii gelinaysaa in qaab nabdoon uu dalka uga gudbi doono marxalada oo ka mid ahi waqtiyada ugu adag. Si kastaba ha ahaatee, filla Soomaaliya ayaa eedeynta iska leh haddii waddanka uu burburay, isla markaasina meel dheer oo ku dhaco siyaasadda iska soo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxaa la leeyahay waraysi uu shalay mar dhiibay Cabdi Xaanshi guddoomiyaha aqalka sare, waxa uu ku tilmaamay inay tahay meel ka dhac maadaama qodobadii lagu heshiiyey ee aqalka sare ay soo saareen la geeyey aqalka hoose, isla markaasina gebi ahaanba la bedelay, qodobadii lagu soo heshiiyeyna gebi ahaanba ay bedeleen filla Soomaaliya. Dhinaca kale, Jubbaland oo qaadacday xeerka doorashooyinka ee horyaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya iminka doodiisa socoto, Jubbaland ayaa taageertay qoraalkii ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ee lagu sheegay in xeerka doorashooyinka ee horyaalla golaha shacabka uusan ahayn kii saxda ahaa ee lagu heshiiyey. Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare waxa uu ka turjumayaa arrinta masiiri ah oo saameyn ku leh dowlad goboleedyada ee uu aqalka sare u wakiilatay ama wakiil uu ka yahay. Sidaa daraaddeed, dowladda Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa qaraarka shalay uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaanshi Cabdullaahi tixraaciisu yahay xaka 428 ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa dalbatay in golaha shacabka ee federaalka uu hakiyo akhriska ka doodista iyo codeynta dhammaan xeerarka ku xusan warqadda uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare iyo xeer walba oo saameyn ku leh hannaanka doorashooyinka ee heer federaal 2020-2021. Waxaa sidoo kale dalbatay in golaha shacabka aanu gudbin xeerarka doorashooyinka iyo xeer kasta oo saameynayay arrimaha masiiriga ah inta laga galayo wada tashi u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda. Jubbaland ayaa shaacisay inay aqbali doonin qaybna ka noqon doonin fulinta sharci ama xeer doorasho kasta oo ka soo baxda golaha shacabka oo aan ku imaan wada tashi iyo xal siyaasadeed oo ay wada gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda xubnaha ka ah, iyo saamilayda siyaasadda qaranka, ayaa lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, xiisadani ayaa cirka isku sii shareertay, isla markaasina aqalka sare oo si cad u sheegay ama guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaanshi cad u sheegay in xeerkii gebi ahaanba la bedelay. Maamul goboleedyada ayaa iminka ayagana soo raacay xilli shalay madaxweyne farmaajo uu shaaciyey xilliga la qabanayo wadahadalka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iminka ayay af labadiisa yeeray maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland, isla markaasina gebi ahaanba qaadaceen waxa iminka ka socdo
ما waxa iminka ka socdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina la doonayo si degdeg ah in lagu ansixiyo maadaama waraaqihii gabi ahaanba sharciyadii la bedelay waraaqo kalena lagu bedelay.